بسم الله الرحمن الرحيم مدحوينها دولة قلمدق ومرتدى آنو نهي دمان مدحوينياشا كالي baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka galmudug labada gole labada heer ee federaalka marti sharafta kale bulshada rayidka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu qof walba waxaan ku salaamay magaca iyo mansabka iyo brotokoolka oo halkan ku fadhiyo runtii waxaan jeclaan lahaa inaan si niyada oo kalsamiya u bogaadiyo madaxda iyo shacabka galmudug oo ugu horeeya madaxweyne qoorqoor ilaa iyo caawa waa laga sheekayn karaa wanaagga ee aan halkan ku aragnay laakiin waxaa tusaale ay noogu filan tahay oo darsi noogu filan tahay midnimada iyo wanaagga iyo isla shaqaynta iyo isla buuxintu waxay dhali karaan wadan in horumar la gaarsiiyo waxaa ka horeeya hal shay waxaa ka horeeya horta wadanka in loo laxa jecloodo waxaa muuqata oo aan marqaati ka nahay reer galmudug inay u laxa jecloodeen wadankooda oo ay caqli iyo cilmi iyo effort waxay hayeen ay halkaan isugu keeneen hogaaminta madaxweyne qoorqoor iyo personalitiskiisa iyanu intaasoo dada iyo intaasoo horumar isku haayeen bogaadin gaar ah ayaan madaxweyne kaaga bogaadinaya waxa kale aan rabaa inaan soo dhaweeyo saaxiibkay madaxweynaha dawladda Jubbaland Axmed Madoobe oo runtii sidii doorashadiisa ay u dhacday aanan golayaashan maba dhicin laakiin aan ka soo qayb gelin asagana waxaan ku leenahay ka soo qayb gal wanaagsan taladaada iyo odaynimadaada waa u baahannahay adigana soo dhawow run ahaantii war badan ma la ii reebin runtii waxaan rabaa inaan 3 qodob kaliya aan dul istaago shirka ujeedadiisa iyo waxa laga filanaayo iyo meesha aan u soconno iyo waxa aan rajaynayno dhammaan waxaa cabiray madaxweynayaashii iga horeeyay qodobka ugu horeeya oo aan rabo inaan dul istaago waa qodobka dastuurka dhammaanteen waxaa halkaan aan isugu nimid oo isugu keenay waa dastuur dastuurkaanu waa shay ka dhashay colaadii wadankaanu galay kala aanbixi kala irdhowgii isku soo jiijiididiisii qof walba aniga waxaan laga tiro waxaan hala geliyo ilaa dhowr iyo 10 draft ayuu maray wixii laga badi waayay ayaa halkaas lagu qoray dadka u haysta inuu yahay dokumenti iska caadiya waa dhaxalka aan ku wada joogno ilmaheennuna ay ku wada joogi doonaan waxay la mid tahay ayadoo famil isla dhashay kulligood intay waalidkooda ay u yimaadaan ay yiraahdaan aabow hooyow walaalkay iga weyn iyo walaalkay iga weyn shaki baan ka qabaa intaad nooshahay wax noo kala qor waxaas aan ku dhaqanno markaad dhimato dastuurku muhiimadaasuu leeyahay waxaa ayaamankan batay in dastuurka la duro waxaa lagu leeyahay waa qabyo dastuurku qabyo maaha waa turjumaad qaldan kelmadda ingiriiska draft waxaa waaye ilaa laga ansixiyo umbuu draft yahay ma ahee Soomaaliya waxay isdhihi lahayd waystri Djibouti laga soo bilaabay sida madaxweynayaashu u sheegeen ilaa hadda muxuu ahaa senator Cabdi Qaydiid iyo tiimkooda waxay Soomaaliya isdhihi lahayd ayaa halkaas la dhuudhuujinaya wax aqliya oo naga maqan oo banaanka naga jira huma jiraan waxaa la yiraahdaa wuu iska hor imaana
dastuurku ma iska hor imaanayo waxay ku xiran tahay in il naxariis leh lagu fiiriyo in niyad waxay u baahan tahay in niyad wanaag lagu fasiro waxay u baahan tahay in il hooyo lagu fiiriyo oo aanan il eedo lagu fiirin dastuurka haddii il hooyo lagu fiiriyo dastuurka wax ka hadlaysano ma jiraan wixii ka dhimanna haddaa hawsheedu socotahay aan iimaansanno gaar ahaan waxyaalaha dastuurka aan ka dhaxlayno waxaa ka mid ah sida loo sheegay systemkan federaalka oo aan haysanno mar kasta oo ay taladu maxoogaa naga warwareegto halka aan ku taagsannaho waa federaalka waa meesha xuquuqda muwaadinku ay ku kaydsan tahay dastuurkaas inaan iimaansanno oon wanaagsanno ayay taladeennu ku jirtaa sida dad badanoo yaqaan ay og yihiin aniga samafalkan ka soo shaqayn jiray dad baan wax u qeybi jirnay dadka marka safka la geliyo haddii safkaas loo hoggaansamo oo qof walba waqtigiisa sugto oo qoraxda iyo dhibaatada iyo qolada safaysa iyo ay u dulqaataan hawshu fudayd ay ku soconaysaa laakiin haddii safka midgooyo oo wuxuuna xaq u lahayn ka doono oo mid kale halkan ka galo oo mid kale halkan ka galo waxa dhan waa isku dhex yaacayaan waddankan in xasilooni siyaasadeed laga helaho waxay ku xiran tahay inaan dastuurka u hoggaansanno haddaan dastuurka u hoggaansanno qorax iyo dabayl iyo wax walba aan iskaga dulqaadanno waa waddan dagaal ka soo kabanayo laakiin waxaan hubaal ku qabaa oon ku kalsoonahay inaanaan isnacayn wixii aan ku wada hadli lahayn meel ayay noo yaallaan arrinka labaad doorashooyinka madaxweynayaashu waa ka hadleen adduunyada sideedaba laba doorasho ka jirto waddan isku toosan oo wanaagsan oo taariikhdiisa la og yahay oo dadka musharaxiinta tabeelayaashooda iyo durbaanadooda ay soo qaadanayaan oo cid u baahan ay jirin oo dawladda kaliya la leeyahay xoogaa dawladnimada inaadan mataqaanaa aadan dadka tartamayaasha ku xusul gelin kaliya ee laga fiiriyo intaas doorasho noocaas waa jirtaa doorashada kale oo wadamada burburay iyo wadamada dhibaatooyinku ay ka jiraan ka dhaca hal shay saldhigu ah waxa saldhigu ah in lagu heshiiyo labaatankii sano la soo dhaafay wadamada nooceena oo ay doorashooyinku ka dhaceen oo ay ka mid tahay Afghanistan oo ay ka mid tahay Liberia oo ay ka mid tahay Sierra Leone oo ay ka mid tahay Congo oo ay ka mid tahay East Timor waxay doorashadoodu ku dhacday heshiiskaas oo ah inay afar kooxood ka heshiiso marka leeyahay macnaheedu maaha in hal qol la isugu keeno laakiin inay talada heshiis ka yihiin koow cidda taladu gacanta ugu jirto sababtoo ah waxay hayaan dhaqaalihii imkaaniyaadkii awoodii amnigii waa loo baahan yahay ha ahaadaan heer gobol ama ha ahaadaan heer ka koreeya dadka xukunka hawada uga jirto oo raba inay kuraastaas ayaguna markooda soo fuulaan waxba kama duwana marka rifriigu labada kooxood kabtanadooda intuu isu keeno instructionska kala siiyo hadduu gooni qolo ula hadlo qolo kale gooni ula hadlo dadkii shicibkii fiirsanayay way waswaasayaan waa in dadka xukunka raba iyo dadka xukunka haysta ay tafaahum leeyihiin waxa kale laga maarmaana shicibkuna inuu raali ka yahay oo wakaaladooda ha ahaadaan odayaasha dhaqanka ha ahaadaan culimada ha ahaadaan haweenka ha ahaadaan muxuu ahay mutaqafiinta iyo dadka mufakiriinta oo fikira waa inay waxa socda ayaguna raali ka yihiin
ugu dambeyn beesha caalamku waa inay legitimacy inay la dul joogto waaye maxaa waaye sababtu annagu Soomaaliya haddaan nahay waxaan xubin ka nahay ururo caalamiya United Nations ka kamida ururka carabta kamida kan islaamka kamida igada kamida dhammaan ururadaas waxay leeyihiin qodobo haddaan ku xadgudubno qabanaya sidaas daraadeed ma rabno inaan sameeyno doorasho ururadaas iyo beesha caalamku u arkayaan inaan fallaaganahay oo aan taladeena gooni aan u dhiganay doorashadu inay waqtigeeda ku dhacdo waa muhiim sababtoo ah waa safety valve waa meeshii systemka laga neefinayay dhammaan madaxweynayaashu waa ka hadleen muhiimadda ay leedahay in doorashada waqtigeeda lagu qabto lagana heshiiyo wixii intaas ka soo hara waa farsamo marmarka qaarkoodna waxaan isku haysanaa wax in la isku haystaba aysan ahayn tusaale ahaan waxaa buuq badan ka jira hadda guddiga doorashooyinku waa xubin farsamo oo loo sameeyay inay farsamada doorashooyinka ay hayaan haddaad fuundi guri u dirsato oo aad tiraa gurigan ii dhis oo uu ku yiraahdo muxuu ahay waxaan ku dhisayaa 2 usbuuc $10,000 kugu baxaysa اختيارك inaad aqbasho ina diido adaa iska leh fuundi waxa kuugu male inuu kaala murmo arishan ku dhisa dhagaxan ku dhisa shaqadaas asagu male guddigaas hawshiisii waa qabsaday yaa la dhibin xaliimayay dhibka laga daayo talada annaga tashanayna maalinki tala naga soo baxdo haddana ayagaan ku celinayna ama kii bedelan ku celinayna sideeda horta meel cidlaa in la iska qabsado oo la iska xagxagto ama la iska shakiyo waa gardaro qodobka ugu dambeeyo aan raba inaan ka hadlo waa gobolka Banaadir waa caasimadii wadanka waa magaalo aan wada leenahay waa dawladnimadeennii waa saldhigeennii waa halka quruxdeena iyo qaab darradeena labaduba ay ka muuqdaan in mar walba taladeeda aakhiru saaca laga wada hadlo horta waa nasiib darro dadka xamarne arintaas waswaas badan bay gelinaysaa nin aan saaxiibana hadda kor wuxuu yiri niyahow nin aad shirkad tihiin hadduu xisaabta ka leexleexdo warcaaw xisaabta maxaa soo xarooda war bari nooga dhig hadduu xisaabta ka leexleexdo ninkaas qaablaawo waaye kala baxa in matalaada xamar iyo maqaamka xamar saacadda ugu dambaysa sidii excuse loogu sameeynayo biraa laga hadli saadan baa laga hadli kana laga hadli last minute ka la iskugu yimaado waa nasiib darro magaalada xamar waa magaalada canshuurta ugu badan laga qaado dawladda federaalka iyo gobolka Banaadir iyo shabaab marka la isku daro waxa la qiyaasaa magaalada xamar in laga qaado $1 bilyan sanadkii waxa u dheer amni darro iyo muxuu ahay rafaad kale oo dawladnimada iyo caasimadnimada nafteeda ku soo gaara matalaadu waa xuquuq qofka muwaadinka uu leeyahay meeshuu doonaba ha joogo Soomaali dhamaanteen waxa noo yaal inaan ka wada tashano maqaamka magaaladan sida aan ka yeelayno inaan ka wada tashano umad meel degan oo badan oo wax tabata taariikhda waa soo aragnay horaan u soo aragnay gobolada koonfureed iyo gobolada waqooyi markii la isku dalaayay si niyad wanaaga ayay reer waqooyi intay dawladnimadii soo qaadeen ay noo keeneen waxa dhanba in ayaga lagu wareejiyay ahayd waxa laga mutixgelin maxamed ibraahim cigaal oo raganimadiisa kula jooga alla jooga bas dawladdii markay soo burburtay salaamu calaykum ayadoo la dhihin haddana waa laga tashtay dawladda la dhisay waa ka warqabtiin
wax alla wixii shir la qabanayay oo dib u heshiisiin la lahaa hal shiroo dartood u baaqday ma jiro horaa looga socday nimankaas inay goostaan oo goosashadooda ay ku adkaystaan ma garay u leeyihiin mise gar uma leh gobolka banaadir waa caasimadii waddankoo ma goosanayso laakiin waxa ka suurtagala idin sheegi waxa ka suurtagala inay dhahaan Soomaaliyay cashuur noqotaya iyo amri darro noqotaya iyo culeys noqotaya 60 sanaan caasimadnimada soo haynaa culeyska laga qaado meel kale hal la geeyo waxa ka suurtagala inay dawladnimada ka cagajiidaan oo canshuurta iyo mataqaanaa tacaamulka dawladda ka cagajiidaan oo shacbi madluumiina oo dhibaataysan dawladu kor fuushay inuu noqdaa yaa ka suurtagala waxa ka suurtagala in mataqaanaa weelku buuxsamo biyaha daadiyo arinta banaadir waa ka xumahay in mar walba aakhiru saaca walada ciyaarta maxay dhan injury time in mar walba injury time ka la iska warsado arintaas waxa laga bedelo caasimadaas waa wada leenahay aan wanaajisano si aan raalli aan isaga nahanay maqaam aan ugu raadino والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته